wardegdega saaxiibayaal dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dishay horjoogayaal fara badan oo ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Kaba ku dukaday miyuu kamid yahay horjoogayaasha la dilay, sidoo kalena maxaa ka jira in qaar kamid ah odayaashii dhaqanka ee salaadiinta kooxda argagixisada dhexdeeda qabiilada ogaadeen ujuuraan xawaadle iyo sidoo kale abgaal uga tirsanaa in halkaasi lagu dilay, iyo sidoo kale horjoogayaal kale oo gobolka Galgaduud ka soo jeeda oo naqaa'ibayaal u ahaa ayaa lagu dilay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. waxaan halkan idinku baahi doonaa xogta war degdeg ah oo dhawaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. waxaan ahay Cali Baashi Cabdi CSM ayaa naga daawanaysaan intaan ku dhameystiran xogtan fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran follow garaysa halka naga daawanayso warbaahinta CSM si aad u hesho goor walba xogaha degdega ee halkan aan ugu soo baahino saaxiibadeena. Mareeg Travel Agency Cargo looga haray fududeynta arrimaha safarka waxay xafiisyo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Wagaag xafiiska Nairobi oo ku yaala Islii James Street ka soo horjeedka Kulan Coffee suuqa weyn ee loo yaqaano Hoda Tower Festival. xafiiska nambarkiisuna waxa uu noqonayaa F30 amaba ugu hagaag xafiiska Muqdisho oo ku yaala suuq Bacaad Ruxsan Mall garoon falo. sidoo kalena dukaanka ama xafiiska nambarkiisu waxa uu noqonayaa F20. wixii intaasi faahfaahin dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran adigoo beegsanaya nambarada ku qoran shaashada hore ee muuqaalka. Mareeg Travel Agency waa maareeyaha safarkaaga. haddaba mar kale waxaan wanaagsan saaxiibayaal wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhawaan waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaashii ugu tirada badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaas. Axmed Macalin Fiqi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay in la dilay horjoogayaal gaaraya 19 oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira, waxaana kamid ah ku-xigeenkii Yuusuf Kaba ku dukaday oo dhintay. isla Yuusuf Kaba ku dukaday qudhiisa ayaa la sheegay in dhaawac halis uu ka soo gaaray ayna macquul tahaba inuu u geeriyoodo ama uu hore ugu geeriyooday. wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday in toddobaadkii la soo dhaafay ay dishay ku dhawaad 20 horjooge oo uu ku jiro Macalin Jinow aasaasyaashii kooxda. mid kamid ah Yuusuf Kaba ku dukaday qaybkii iyo horjoogihii ugu sarreeyay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo sidoo kale rag kale oo kooxda argagixisada dhexdeeda si weyn looga yaqaanay. dhinaca kalena wuxuu sheegay in 8 naqiib oo gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobollo kale oo jubbooyinka kamid ay ka soo jeedaan lagu dilay magaalada Aadan Yabaal duqeyn ka dhacday. xogaasi ayaa soo kordhay saaxiibayaal, waxaana caawa wasaaradda gaashaandhiggu ay xaqiijisay inay Aadan Yabaal ka fulisay duqeyn halis ah 20 saacadood ka hor. halkan idinku baahina xogta duqeymaas inkastoo aysan halkaasi ka jirin cadeymo muujinaya khasaaraha, laakiin haddii aad xasuustaan warkeenii xalay ee ugu dambeeyay halkan idinku baahinay waxaan ku sheegnay in Aadan Yabaal ay duqeyno ka socoto. dowladda Soomaaliya hadda waxay xaqiijisay oo halkan idinku la wadaagaynaa xogta duqeymahaasi goor walba. Cali Baashi Cabdi iyo warbaahinta CSM waa halka ugu dambeysay aad ka heli kartaan xogaha degdega ee soo dhaca kuwaasi oo halkan saaxiibadeena ugu baahino mar walba.